waxa ka soo yeera muqdisho ee taliska asluubta ka soo yeera dhig ha u dhiginira hadii leen ka qaada dawladda aan ka qaade hadii leen dejinaa dawladda ay dejinaysa maamulka gobolka shabeelada hoose iyo kan degmada afgooye ayaa si wada jir uga hadlay warka soo baxay taliska ciidanka asluubta kaasoo ay ku sheegeen dhulbeereed ku yaala degmada afgooye inay leeyihiin ciidanka asluubta maamulka gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay in wax walba oo ku saabsan gobolka shabeelada hoose ay hoostagayaan maamulka koonfur galbeed soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka shabeelada hoose axmed mudane ayaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka shabeelada hoose axmed mudane ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin warka ka soo baxay taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed war ka soo baxay taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed oo uu shalay ka hadlay afhayeenka ciidanka asluubta oo ku aadanaa inuu ka hadlay arrin runtii qusaysa maamulka gobolka shabeelada hoose iyo kan degmada afgooye oo runtii uu ku sheegay in dhul ku yaalla degmada afgooye ay leeyihiin ciidamada asluubta ayaguna ay ka hadli karaan arringaasna uu asagu quseeyo dadka deganna ay ayagu ku ogyihiin waxaan rabnaa afhayeene degmada afgooye waxay ka tirsan tahay gobolka shabeelada hoose shabeelada hoosena waxay ka tirsan tahay runtii dowlad goboleedka koonfur galbeed koonfur galbeed waxay ka soo bilaabataa siinka dheer waxayna ku agtahay eel berde saddex gobol ay ka tirsan tahay dowlad goboleed koonfur galbeeda la yidhaah madaxweyne cabdicasiis aa madaxweyne ka ah dadka u khidmeeya ee maaragtay wakiilka uga gobolka shabeelada hoose ama degmadana waa annaga haddeer ku jawaabayna kala hadlayna eragii shalay aa soo jeedis dadkani waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka koonfur galbeed waxayna degayihiin degmada afgooye arrinkaasna arrin aad ugu shaqo ah ku leedahay ama dhul aad adugu leedahay ama dhul aad adugu dejiday oo meeshan ku yaalla ahuma jiro arrintaas way kaa qaldantay kama aadan fekerin markaa ka hadlaysay mana aada ka xisaabtama goorba dad kula taliyana ma aadan helin waxaan rabaa marka waan ogahay warkaas taliyaha runtii kusimaha taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal cabdikariin waxay ahayd inuu asagu sidiisaba arrinkaas waxay ahayd maaragtay inuu kaala taliyo laakiin waxaan umalayaa inuu asagu kuu soo diray waxaan rabaa saaxiib mas-uuliyadda dadkan annagayna saaran tahay dhulka ay degan yihiin annagaa mas-uul ka ah dowlad goboleedkuna nidaam iyo sharci oo dhulka ku bixiyo uu leeyahay waxaan rabaa adiga iyo cidda kula midkaah oo berrina soo hadli doonta waxaan rabaa inay ka waantoobaan dhul aadan ka qaadi karin dowlad goboleedka puntland ama jubbaland ama galmudug aadan ka qaadi karin inaad shabeellada hoose iyo stateka maaragtay dowlad goboleedka koonfur galbeed aad u soo doontana cid kaa yeelaysa ma jirto siinka dheer wixii ka sokeeya ilaa ceel berde gaara soodinta ay maaragtay dowlad goboleedka ka tirsanna asaga ayaa maraha maaragtay lagala xisaabtama waxa ka soo yeeraa muqdisho ee taliska asluubta ka soo yeeraa dheg ha u dhiginira haddii laynka qaadaa dowladda aan ka qaade haddii layna dejinaa dowladda ayna dejinaysa sharci aan ku dejinana annaga hayna mas-uuliyaddana annagaa qaadayna wax walba oo meeshaan ka ahna annagaa mas-uulka cid aan ka aqbalayna inay taaka nagu soo xadgudubtana ma yeelayno sayid cali cabdi maxamed goobjoog tv degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose